aan ku bilowna wararka naga soo gaaraya dawleedka magaalada laascaanood ayaa sheegaya in dagaal aada u xoog badan oo ka socdo guud ahaan aagaarka magaaladaasi laascaanood islamarkaana ciidamada labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan weerarka ayaa la sheegay inay qaadeen kooxaha c c khaatuma islamarkaana ay weli doonayaan inay kooxahaasi sii fogeeyaan ciidamada somalilan ee isaga baxay magaaladaasi laascaanood So ka ka si kastaba xaalku hadaba waxaa ay weli ka socotaa xabadda iyo weliba hubka culus ee la isweydaarsanayo meel aan ka fogeyeen saldhiga ciidamada somalilan ee ugu weyn gobolkaasi saul ee gogacd kaasi oo haatan ciidamada somalilan ay isku urursanayaan waxa ay ciidamada deegaanku sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka htan iyo inta somalilan ay ka baxayso gobolkaasi sool inkasta oo markii hore <muchos> ay garaadada iyo weliba simada kasoo jeeda gobolkaasi sool ay ku andacoonayeen in ciidamada somalilan ay ka baxaan magaaladaasi laascaanood islamarkaana ciidamada laga fogeeyo meelaha haatan ay shacabku ku badan yihiin balse haatan waxa uu xaalku isku bedelay in guud ahaanba gobolka sool laga sifeeyo ciidamada somalilan markadambana ay kooxahaasi qaadi doonan weeraro kale oo dheeraad ah oo ka dhaca gobolada sanaag iyo ceyn maadaama ay gobolladaasi yihiin kuwo ay doonayaan in ay kusoo darsadaan waana gobolada ay haatan sheeganayaan ama s c khaatumo loo soo gaabiy si kastaba xaalkuhadaba weli magaalada laascaanood waxay ku jirtaa xaalad adag islamarkaana ciidamada somaliland ayaa la sheegay in ay xiligan wixii ka dambeeya isku diyaarinayaan tallaabooyin dheeraad ah in ay qaadaan oo ay dib ugu soo laabanayaan magaaladaasi laascaanood walow ilaaiyo haatan aan wax amara ka imanin dhanka madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa haddana waxaa la sheegay in ciidamada somaliland ee kusugan gudaha goojacade ay haatan saraakiisha iyo weliba xubnaha ugu sareeya ciidanku diyaarinayaan qorshihii dib loogu laaban lahaa magaaladaasi doo ay si xooga uga soo saareen kooxaha deegaanka ah ee khaatumo walow somalilan ay sheegatay in guud ahaanba aana ciidamada halkaasi ku sugan wax dagaal ah la gelin ciidamada deegaankaah ee la dagaalamaya waxaana somalilan ay sheegtay in guud ahaanba dagaalka haatan socda uu yahay mid hal dhinac ah oo ay wadaan kooxahaasi deegaanka ama somalilan ku tilmaantay nabadiidka waxaana somalilan ay sheegtay inay weli tixgelinayso xabajoojintii ay horey ugu dhawaaqday iyo weliba in xal nabadeed loo helo xaaladda magaalada laas caanood somalilan ayaa cabsi weyn ka muujinaysa inay dagaal kale la gasho kooxaha si deegaanka ee iyagu isku diyaariyey sidii ay ciidamada somalilan uga adkaan lahaayeen waxaana somalilan ay weli ka shalaysan tahay dagaaladii iyo weliba dilalkii ka dhacay magaaladaasi laascaanood taniyo mudaharaadkii magaaladaasi gelgelay ee sababay in ilaa iyo haatan uu soo gaaro dagaalkaasi xooga badan ee dadka faraha badan y u dhinteen islamarkaana ay somalilan kaga baxday magaaladaasi laas caanood weliba waxaa gudaha magaaladaasi laas caanood kusugan guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif kaasi oo sheegay in uu wada hadalay gooni gooni ah la leeyahay dadka deegaankaah iyo weliba kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi ilaas caanood walo uu sheegay in dadka deegaanku waxay go-aansadaan ay tahay inay somaliland tixgeliso ciidamaduna ay ka fogaadaan magaaladaasi ilaas caanood taasi oo muujinaysay in gudoomiye cabdirasaaq khaliif uu ucarab la laadinayo kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi ilaas caanood xaaladu sikasto haataba magaalada laascaanood haatan waxaa ka soconaya dagaalkaasi aadka wuxooga badan ee duleedka magaaladaasi laascaanood ka soconaya agaarka saldhiga goojacadda ayaa la sheegay in ay xabada inteeda badan ka soconayso haatan waxaana kooxaha deegaanku ay isku dayayaan in ay sii fogeeyaan ciidamada somalilan ee ku sugan duleedka magaaladaasi laascaanood warar kale ayaa sheegayay in madaxweyne muuse biixi cabdi iyo weliba safiirka wadanka mareykanku ay mar kale wada hadleen islamarkaana ay ka wada hadleen xaalada magaalada laascaanood iyo weliba waxaa uga qorsheysan somalilan haatan magaaladaasi laascaanood waxaana maraykanka iyo somalilan ay guud ahaanba sheegeen in ay isku diyaarinayaan in wadahadan labadeed loo furo labada dhinac oo ay wadahadlaan sida ay somalilan soo jeedisay balse dowladda maraykanka ayaa ilaahii haatan wax tallaabo ah ka qaadin dhinaca kale ee somalilan kula dagaalamayo gudaha magaaladaasi las canod waa c c khaatumo waa tahay haatan anign warka naga soo gaaraya magaalada muqdisho waxa ay dowladda soomaaliya bilowday tallaabooyin aada u waaweyn oo ay dooneyso ina ciidamada soomaaliya ay dib ugu dabagasho oo ay guud ahaanba tallaabo kaga qaado kuwa la shaqeeyay argagixisada aya weliba kuwa kale ee qalalaasaha iyo qoska ka wada magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ciidamadii ka tirsanaa nisa iyo booliska ee kusugnaa is-goyska siinaai ee magaalada muqdishu ayaa hubka laga dhigay oo la xiday kadib dagaal ay ku lug yeesheen oo dhimasho iyo dhaawac dhali gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale ayaa tegay is-goyskaasi isagoo ay la socdaan taliyayaasha booliska iyo nisa ee gobolka banaadir wuxuuna sheegay in la xiray dhammaan ciidamadii kusugnaa isgoyska sinaai ee ya halkaasi u joogay inay shacabka u adeegaan baadhitaano dheeraadan ah lagu wado ciidamadan ayaa lagu xiday xarunta c i si d d ah iyadoo lagu qaadi doono dembiyo ay galeen sida uu sheegay duqa muqdisho kadib markii ay iskahorimaad la galeen ciidamo ilaalo u ah guddoomiyaha degmada yaaqshid oo ay u diideen inuu halkaasi ka gudbo iskahorimaadkaah ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah waxaana ku dhaawacmay dad uu kamid yahay gudoomiyaha degmada yaqshid iyadoo lagu gubay laba baabuur oo mid shacabku uu lahaa guud ahaanna min ay wateen ciidamada la socdeeyey guddoomiyahaasi degmada yaqshid xaaladda amni ee caasimadda muqdisho ayaa sii xumaatay muddooyinkii u dambeeyey waxayna ah ciidamada amnigu qeyb ka noqdeen iska horimaadyo ay dad fara badan ku dhinteen oo ka dhacay gudaha magaaladaasi muqdisho ciidamada soomaaliyeed oo marar fara badan lagu eedeeyay in qaar ka mid ah ay si dhow ula shaqeeyaan kooxda argagixisada ee shabaabka ayaa haddana waxaa qaar fara badan oo kamida haatan lagu eedeynayaa in ay ku lug leeyihiin shaqaaqooyin iyo weliba dhibaatooyin magaaladaasi muqdisho si maalinla ah uga dhacaya si kasta waxaalku ahdaba dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono nin kasta oo dariiska ciidanka xidhan oo dhibaatooyin geysta gaar ahaan magaalada muqdisho waxaana guddoomiye madale uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyaa uu dulqaadku kasii dhammaanayo dowladda soomaaliya islamarkaana qof kasta oo u geysta dhibaato dad shacab ah ama guud ahaan mas-uul ka tirsan dowladda oo shaar dawladeed ama guud ahaan dirais dowladeed lagu dhibaateeyo in ay tallaabo ka qaadi doonaan oo aan ciidina loo ogolaan doonin in ay siday doonto ka yeesho guud ahaan awoodda iyo mas-uuliyadda ay dowladda soomaaliya u igmatay ee ah in ay shacabka soomaaliyeed ka ilaaliyaan kooxaha horarka ah ee dhibaatooyinka u geysanaya balse iyaga inay dhibaato usii geystaan aan marnabo laga <laughs> ogolaan doonin sikastoo xaalku aadoa magaalada muqdisho ayaa dhibaatooyin kala duwan wajahaysaa bilihii lasoo dhaafayba oo ay dhibaato xoog badan ku hayaan magaaladaasi muqdisho kooxaha ciyaal weerada loo yaqaano iyo weliba kooxo daraagiska ka ganacsada oo haatan kusoo badanayaba magaaladaasi muqdisho waxaana sii xoogaysanayaa dhibaatooyinka iyo weliba faldembiyeedyada ka dhacaya gudaha caasimada soomaaliya ee muqdisho akhyaarta sharafta leh hwada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgeli